xildhibaanada labada aqal ee dhowaan garow lagu doortay ayaa waxaa loo qabtay munaasabad lagu sii sagootinayo iyadoo isla munaasabadaasina lagu gudoonsiiyay shahaadooyinka aqoonsiga ah ee xildhibaanimada jaamac tabarani ayaa inoo haya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uga qaybgalaya Puntland ee lagu doortay Garowe ayaa maanta halkan waxaa si wada jira shahaadooyinkii aqoonsi iyo waliba loogu sameeyay xaflad sagootina xaflada oo ka dhacday xarunta loo dalxiistago ee daraac oo haatan aan ka soo hadlayo waxa ka qayb galay ra'iisul wasaare Umar Cabdirashid Cali Sharmaake madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo waliba dhamaan mas'uuliyiinta la doortay ee halkan joogay oo ugu horeeyay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole oo haatan ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya kulanka waxaa laga sheekeyay dhibaatadii iyo marxaladii kala duwanaa iyo caqabadaha iyo fursadaha looga soo gudbay in la doorto dadka maanta halka fadhiya waxaana jiray hadallo kala duwan oo la siiyay gudiyada ay shaqooyinku xuseeyeen intii ay hawsha socotay cid kasta waxay amaartay in si wanaagsan ay wax u dhaceen waxaan markaa aan rabaa inaan muxuu ahaa aan halkan madaxda ka codsado anagu hawshii waa soo gabagabeynay dadkan waxaan horteeda inaan u sheego wixii aad shalay markii aan xamar joognay aad na faraysteen oo tiireg ahayd iyadoo baraati kala inaanan ku soo celinay maantana wixii Soomaaliya ka howlgal lahayd inaan gacanteena isoo gelinay oan rabno inta ka dambaysa taariikhda Soomaaliyeed inay saa ku sii socoto waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay noqon doono baarlamaanka Puntland baarlamaanada ugu istaydiyada baarlamaanka ugu tayaroon waana rajaynayaa kuwa kalena insha allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa iyaguna wax badan ka tara dowladnimada iyo dib u soo celinta karaamadii Soomaaliya iyadaasna waa rajaynayaa waxaan marka gabdhaha kula talinayaa kootada haweenku meel walba waa gashaa haddaa haddeer baarlamaanka tagtaan kootada haweenka guddiyada baarlamaanka waa galaysaa safarada la aadaya waa galaysaa wasiirada la magacaabaya waa galaysaa hadalka waa galaysaa kootada gabdhow waa ku caano maalay dhammaadkii munaasabadan waxaa shahaadooyinka aqoonsiga xubinnimo la gudoonsiiyay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u metelaya Puntland ee lagu doortay maalmihii la soo dhaafay Garowe halkaasi oo mid kastana gacanta shahaadada looga dhiibayay xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo ka sheekeeyay in ay Puntland ku dadaashay in xildhibaanada la dooranayo 2017-kan metelaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay noqdaan dad metela dadka iyaga soo doortay hawsha maanta meesha ka dhacday runtii waqti dheer ayaa galay juhd dheer ayaa galay fikir dheer ayaa galay hadaan idin sheegnaa in gobollada la aado oo wax lagu soo doorto fikir Puntland buu laakiin si sahlan su'aaladuna ugu raacday sababtoo ah fikirkii sax ahaa buu ahaa dadku inay yeeshaan matalaad shacabi oo dhab ah dadku inay dadkooda soo doortaan qofka xildhibaanka ah inuu fahamsan yahay inuu leeyahay meel uu ka yimid iyo dad uu matala isaga laftigiisu taas ayaa marka aan ay tahay wax cusub oo Soomaaliya bij cusub u bilowday weeye ku soo laabashada dalka lagu soo laabanayo wax lagu dooranayo oo doorashada ay ka dhacayso gobollada iyo dadka wax dooranaya laftigiisa oo kor loo qaaday sharci haddee odayaasha wax magacaaba jiray simada laakiin maanta dad erga idin soo dooratay dad baa idin codeeyay taa laftigeedu waxay ahayd wax wanaagsan waana ka sii baranaynaayo oo ku sii soconaynaayo waxa weye maalinta meel bay hawshu joogaysaa
وأنا كوسي درينا أفر سنة كبعد وحرجينا إن وحميش هذا كدعاء وحكسي وناسنا كدعاء طبعا إن أنا أقولنا نظام صحة أو كومبليت أو ديمقراطية سفيعا وشان قاضي إن أنا هلا يارجيني وأجمع دبران وكسر هلا يا سومالي كابل تي في حارون تلاضر حيستجاي الدراع وكنت هالدولة كجروين.